maamulka galmudug isteed iyo ganacsatada ka howlgasha deegaanadaasi galmudug isteed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada cadaado ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka galmudug waxa ay isla gaareen in ay qaataan lacagihii dhowaan ganacsatadu ay diiday. warbixinta warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Liban Cabdi. maamulka galmudug iyo ganacsatada deegaanka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada cadaado waxa ay uga wada hadleen qaabkii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka soomaaliga. kulankani oo ahaa mid muddo saacadaha socday ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha maaliyadda iyo ganacsiga ee maamulka galmudug, waxaana la isku fahmay habkii loo socodsiin lahaa lacag. cabdulqaadir maxamed dhoorro oo ka mid ah ganacsatada kulankani maanta kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay wax ku iibsan doonaan lacagaha shilinka soomaaliga ah. waxaa laga shaqeynaya in dadku isla noolaado, in qolo kelihii noolaanin. sidaas darteed anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan qaadano lacagta wax ku iibino badeecada dadka ku siino. jumlo iyo tafaariiqba waxaan sheegaynaa inaan ku gadi doono haddii ilaahay idmo in la sarifi doono. gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga galmudug Cali Mahad Jaamac ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in ay soo saarto lacagaha shilinka Soomaaliya oo xadidan si looga gudbo caqabadaha ku aadan lacagaha shilinka Soomaaliga ee mararka qaar ka dhaca gudaha Soomaaliya. maayo waxaan kale oo maaragtay anoo fursadan ka faa'iideysanaya dowladda dhexe aan u diri lahaa dhambaal codsi ah inay maadaama iyadu ay maaragtay maamul goboleedyadii oo dhan sal u tahay inay xil iska saarto in la helo lacag xadidan oo ummadda Soomaaliyeed dowladdii dhexe la isku raacsanaa u dambeysay wax ka dambeeya ay khaas ahaayeen inay dowladda dhexe xil iska saarto una soo soo dejiso shacabkeeda. wasiir ku-xigeenka maaliyadda galmudug Maxamed Axmed Faarax ayaa sheegay in kulamo iyo dadaallo badan kadib ay ayaga iyo ganacsatadu go'aan ka gaareen habkii loo socodsiin lahaa lacagtan isla markaana ay sarifka xadidi doonaan. ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan, maaliyad ahaan usoo jeedinaya inaan isticmaalno lacagta shilinka Soomaaliga oo gacmaheena ku joogto. waxaa isla qaatay maamul goboleedyada iyo ganacsatada runtii dhammaan waa isla qaadanay. shacabkana waa ogeysiinaynaa lacagtaas si hagaagsan loo isticmaalo. waxaa jira si lacagta loo isticmaalo qodobo soo hoos galaya. waxaa ka mid ah lacagaha waxyaalaha qalqa ka gelinaya, sarifku kala ka mid ahay, in sarifku maanta uu tago 20,000 berina uu 30,000 tago. marka la isku hadlay waayana dadka ay ka caraan lacagta shilinka Soomaaliga, waxaan go'aan ku wada qaadanaa dhammaanteen, haddaan Puntland nahay, haddaan Galmudug nahay, iyo ganacsatadeeda in hal baris uu noqdo sarifka. Liban Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.